bismillaahi raxmaani raxiim. duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa reediyo kulmiye. kusoo dhowaada qodobada wararkan idahayna maanta kuwooda ugu waaweyn. xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha koonfur galbeed, xildhibaano, maamulka gaalkacyo ee galmudug iyo dhinacyo kale oo si kulul uga hadlay dilwadareedkii gaalkacyo. golaha shacabkana si degdeg ah ayay ajandahooda maanta ugu dareen dhacdadii xalay ka dhacday gobolka mudug. madaxda maamul goboleedyada oo lagu eedeeyay inay si dadban Kenya ugala safanayaan khilaafka kala dhaxeeya Soomaaliya. ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee Nusojna waxa uu ku dhawaaqay doorashada xubnaha guddiga fulinta ururkaasi xilliga la qabanayo. munaasabad lagu furayo kalfadhiga baarlamaanka Puntland oo Garowe ka socota. Hong Kong oo hakisay meelmarinta sharci muran badan dhaliyay. iyo xulafada uu hogaamiyo Sacuudiga oo duqeymo ka geystay caasimadda dalka Yemen. madkala ku celi warbal ii waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa beenraad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa haddaba. intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. wadajir waxaa idinkugu warramaya duhurkan burhaan diini faarax iyo anigoo xawluul cubayd. warka waxaa soo saaray cabdiqani cabdulaahi. taariikhduna waa 15 bisha 6 ee juun sanada 2019. kusoo dhowaada dhegaystayaal warkii oo fidsan. xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka koonfur galbeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal, maamulka magaalada gaalkacyo ee galmudug iyo dhinacyo kale ayaa si kol wuxuu ka hadleen dhacdadii dadka badan lagu dilay ee xalay ka dhacday magaalada gaalkacyo. sidoo kalena xubnaha golaha shacabka oo shir uga furmay maanta magaalada muqdisho si degdega ayaa ajandahooda oo markii hore ku jirin waxay ugu dareen dhacdadii xalay ka dhacday magaalada gaalkacyo ee dadka badan lagu dilay kadib markii sargaal ciidan magaaladaasi lagu dilay. wararka arrintan ku saabsan waxaa isku soo dhaway waryaheena cabdiqani cabdulaahi ibraahim. wararka qaar 10 cisho ee la soo dhaafay ayaa ah kuwa dad badan walwal iyo walaac ka muujiyeen kuna salaysan go'aan ka fog Soomaalinimo. waxaa ugu dambeysay 9 qof ee xalay dil wadareedka lagu geystay koonfurta magaalada gaalkacyo ee mudug, lana sheegay inay deegaan ahaan ahaayeen kuwa ka soo jeeda koonfur galbeed iyo Hirshabeelle. dadka la dilay ee 9 qof ah iyo 2 qof kale oo dhaawacan ayaa laga kaxeeyay gudaha magaalada oo waliba ma aysan wada joogin goob qura, waxaana loo baaday gobaysi haybsooc ah sida aan ka xaqiijinay amaba wararka naga soo gaaray gaalkacyo ay ku xaqiijinayaan. marka la qabqabtay ama laga qabtay gudaha magaalada ayayna gaarayeen 11 qof ayaa qayb ka mid ah magaalada la geeyay kadibna la toogtay, waxaana dhaawac noqday oo aan dhiman 2 qof halka 9 kale ay u geeriyoodeen dil wadareedkaasi. waxay tallaabadani ku soo aaday saacado yar uun kadib markii gaalkacyo lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa kana tirsanaa nabad sugidda galmudug ee gaalkacyo ka howlgasha. sidaas waa midaas dadka qaar waxay ku warramayaan in loo sababeeyay 9 qof ee la dilay iyo 2 qof ee dhaawaca ah. maamulka gaalkacyo oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku daba joogaan kooxdii dilwadareedka geysatay. duqa gaalkacyo ee galmudug Xirsi Yuusuf Barre ayaan goordhow waxa uu yiri dad badan baa la laayay oo ka soo jeeda koonfur galbeed iyo Hirshabeelle. ayakana waan ka tacsiyeenaynaa dad wax ma garataa baa laayay. waxaan ka raalinahay maaha ka maamul ahaan. dadkaani waa dadkii nolol noolaa ilaa iyo 20 sano ka badan oo dadkan ku milmay. aad iyo aad baan uga xunnahay wixii dhacay. eheladoodii iyo maamulada ay ka soo jeedaan waa uga tacsiyeenaynaa. samir iyo iimaan allaha naga siiyo. ka maamulka galmudug ilaa heer madaxweyne waxaan rabnaa inaan dadka reer koonfur galbeed iyo reer Hirshabeelle u caddayno arrintaas waa tilaabaan ka qaadaynaa. waxaan rabnaa inay isdejisaan, inaan saxmad la kicinin oo la isdejiyo. arrinta waa lagu daba joogaa. senator cabdi xasan cawaale qaybdiid oo laga soo doorto galmudug ayaa cambaarayn waxa uu u diray falkii ka dhacay magaalada gaalkacyo kadibna waxa uu baaqan u diray madaxda iyo waxgaradka galmudug. galmudug waxaa ila tahay haday waxgaradkooda iyo maamulkooda iyo culimmadooda iyo intooda waxgaranaysaa waxaa waajib ku ah dadka falka caynkaasi geystay ee falka ugubkaa geystay ee walaalahood sida sharci darrada ah ee ka baxsan diinta islaamka u laayay waxaa la rabaa in sharciga la hor keeno oo aan loo eegin jufo iyo qabiil iyo midna inaan loo eegin dadkaas in sharciga la hor keeno ayaan u soo jeedinayaa madaxda.
ajandaha shirka maanta ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo weli soconaya ayaa lagu daray dhacdadii gaalkacyo horeyna ma uusan ugu jirin oo xildhibaano ayaa markii ay xaadireen xarunta golaha waxay guddoonka u gudbeen arrintan kulanka ajandaha looga doodaya ina lagu soo daray waxaana inta badan xildhibaanadu ay yihiin kuwa si kulul ugu baaqaya in tallaabo degdeg ah laga qaado dadkii falkaasi ka dambeeyey guddoonka labada gol ee baarlamaanka soomaaliya ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta cabbaaraynta diraya wasiirka warfaafinta soomaaliya maxamed cabdi xayir maareeye oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dowladda ay falkan cambaaraynayso midka waa dadka kala fogeynayana waa dhacdo dadka kala fogeynaya ayuuna sidoo kale wasiirku ku tilmaamay isagoona sheegay in baaritaan lagu samaynayo anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya magaca ra-iisul wasaaraha iyo ka xukuumadda dowladda soomaaliyeed waxaanu cambaaraynaynaa aada uga xunnahay ficilaan la aqbali karin ah dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad soomaaliyeed waan waxba galabsan magaalada gaalkacyo iyo sidoo kale dilkii ka horreeyey dad sidaasoo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga dhuusamareeb ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay oo cambaaraynaynaa waa ficilo runtii kala geynaya shacabka soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagaren ayaa daqiiqado ka hor waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada baydhabo ee xarunta maamulkiisa waxaana uu cambaaraynay tacsi kadib sheegay in xubno ka tirsan maamulkiisa gaarayaan gaalkacyo sababo la xidhiira dilkaasi waxaa kale oo muqdisho iyaguna ku hadlay xildhibaano ay deegaan doorashadoodu tahay hirshabelle iyo koonfur galbeed waxayna sheegeen in dadka lagu dilay gaalkacyo ka soo jeedaan labada deegaan waxayna dalbadeen sidoo kale in cadaaladda la horgeeyo dadkii dilwadareedkaasi geystay xubnaha dhacdadan ka hadlaya sidoo kale waxa ay la xidhiiriyeen 4 qof oo iyaguna dhowaan lagu dilay meel u dhow dhuusamareeb kana soo jeeday deegaan ahaan koonfur galbeed waxaana galmudug loo dirayaa baaq ku aadan baaritaano dhacdadani ku aadan waa hagaag saaxiibayaal sida aad maqasheen qarax ayaa goordhow dhacay halka uu ka dhacayna oo aad maqli doontaan xaawuluul cabdulle cubeyd oo warka akhrinaysa xaawul qodobka ku xiga madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu eedeeyey inay si dadban Kenya ugala safanayaan khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya maxamed axmed tuuriyare warkan aynoo faahfaahiyo maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood ayaa maalmihii la soo dhaafay wajahayay cambaarayn iyo caybo ay u soo jeedinayaan xeeldheerayaasha siyaasadeed iyo dadweynaha aragtidooda ku soo bandhiga warbaahinta bulshada waxa ay imaanaysaa kadib markii madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay isugu tageen magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay uga arrinsadaan arrimo ku saabsan xiriirka u dhaxeeya iyaga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ulana kulmaan xubnaha beesha caalamka ee fadhiya magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi waxaana magaaladaas ka soo laabtay Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha maamulka Hirshabelle kadib markii uu qalalaas ka soo cusboonaaday gobolka Hiiraan Siciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland oo la filayay inuu madaxda uga soo biiro magaalada Dubai ayaa u gudbay wadanka Ethiopia waxaana ugu dambeyntii uu dib ugu laabtay magaalada Garowe oo uu toddobaadyo ka maqnaa taasi waxa ay dib u dhigtay shirkii madaxda ee Nairobi hase ahaatee waxaa dadka la fagura siyaasadda ay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyadu ay si dadban garab istaag ugu muujinayaan dowladda Kenya oo ay Soomaaliya isku hayaan muranka badda Kenya ayaa Soomaaliya ku soo rogtay cadaadisyo ay u aragto inay wax u dhimayaan dowladda socodbaradka ah ee Soomaaliya tallaabada kaliya ee ilaa iyo hadda ay Soomaaliya qaaday waa inay hay'adaha caalamiga ah ee la shaqeeya deegaanka magaalada Nairobi ka dalbatay inay shirarka iyo tababarada qorshaysan in lagu qabto Nairobi u wareejiyaan dalal kale madaxda Keenadiidka ah ee maamul goboleedyada Soomaaliya horay ayay shirar ugu qabsan jireen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya hase ahaatee kolkan waxaa loo arkaa inaysan danta guud ee Soomaaliya ku habooneen inay shir u tagaan dal ay isku hayaan dana masiiri ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay shirka la qorsheynayo in madaxda maamul goboleedyadu Nairobi ku yeeshaan ayaa sheegtay in ay utun dhibaysa ku tahay in xilligan madaxda maamul goboleedyadu ay Nairobi ka soo jeestaan wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa hadalkan ka sheegay Baardheere waana dhibaysaa markaan aragna maamul goboleedyadu ninkii burka noo haystay gurigiisa ku shiraay meel ku shiraay ma aysan waayin waana dhibaysaa laakiin haddana waxaan kor u qaadqaadayna ma aha iyagaas laftirkooda mara caqli u soo bixi doonaa oo ay gurigooda hawshooda ku qabsan doonaan boqol meelo wanaagsan ay qabaan ay ku shiri karaan waxay meeshaas ugu shireen waa uun qaabdarraas aan shakhsiyan isleeyahay Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ah hogaamiye xisbi siyaasadeed horena ula soo shaqeeyay golihii iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa sheegay in Nairobi oo la tago aysan madaxda maamul goboleedyada ceeb ku ahayn horeyna dowladda federaalka ahba ay u tagi jirtay
hadda maamul goboleed walba meesha way tegi jireen, dowladana way tegi jirtay, wax hadda cusub maaha oo dowladaha dariska in ay madaxda Soomaalidu ay tagaan hadda wax nagu cusub maaha. In Nairobi la tago madaxda Soomaaliyeed Nairobi tagto wax cusub maaha oo waxaan ognahay hadda wasiirada federaalaha tagayeen Nairobi. hadda inay dowladda Soomaaliya ka dhoomanayaan anagu xubnaha ma hayno, laakiin dowladda Soomaaliya hadda waxaan ognahay inaysan isku wanaagsaneyn maamulada oo iyadoo ay dagaal ku wado oo iyadoo ay ku abaabulayso colaad iyo in marka la wada shaqeeyo ay xaggeeda ka socoweysay intaan ogahay waan ogahay. arrinta hadda ay u tagayaan anagu hadda ma hayno wax sheegaya inay Kenya la safan yihiin madaxda Soomaalidu meesha tagtay ama dowlad goboleed ha noqdaan ama siyaasiyiin madax bannaan oo xisbiye iyo ha noqdaan. qaar kale oo ka mid ah xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in ay wax laga xumoodo tahay in xitaa Nairobi ay shir u tagaan madaxda maamul goboleedyadu iyada oo ay dowladda federaalku dalbatay in shirarkii lagu taageerayay dalal kale loo wareejiyo. Ambassador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari oo hore diblomaasiyadda Soomaaliya uga soo shaqeeyay ayaa aaminsan in shirka la qorsheynayo in Nairobi uu ka qabsoomo uu yahay mid la doonayo in lagu dhabar jabiyo dalka Soomaaliya isla markaana uu wax u dhimayo dadaalka dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan in aan badooda la doodsiin. shirkan lagu qabtay Kenya ee waqtigan waxa lagu tilmaami karaa inuu yahay mid la rabo in lagu dhabar jabiyo dalka Soomaaliya ma aha dowladda kaliya. Kenya waxay la dirsan tahay waa guud ahaan dalka Soomaaliya waxayna kula dirsan tahay arrinta badiyada ku saabsan badda. marka waa si daran runtii in dad madax ah oo maamulka gobolada ka tirsan oo maamula dalka Soomaaliya inay maanta ay shir ku qabsadaan Kenya. xaaladda ama heerkulka uu marayo Kenya iyo xaaladda ka dhex aloosan Soomaaliya cid walba u ogtahay. runtiina waa arrin aad looga xumaado in ay maanta ogolaadaan inay tagaan Kenya oo dadka Soomaalidu ay guud ahaan ka dhigsan yihiin qolada ay u hayso iyo sida ay ugu murug sheeganayso dalka Soomaaliya oo ay ogtahay inuu yahay dal hadda dagaal ka soo kabanayo. runtii waxa lagu tilmaami karaa arrin aad guuldarro ah. dowladda Kenya ayaa soo celisay xildhibaano iyo wasiirro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga qayb gali lahaa shir la filayay in magaalada Nairobi uu ka dhaco kadib markii ay joojisay dalku galkii madaxda Soomaaliya ay ka qaadan jireen garoonka magaalada Nairobi. haddana Kenya madaxda maamul goboleedyada waxa ay u ogolaatay inay galaan Kenya oo ay maalmo degaan. haddaba maxay tahay ujeedka ku duugan in Kenya ay soo celiso xubnihii federaalka maamul goboleedyadana ay u ogolaatay? Cabdullaahi Sheekh Xasan. taas waa wax kale oo khuseeya labada dowladood inay ka wada hadlaan oo ma hayno anagu hadda madaxda maamul goboleedyada qudhooda ma ogin inay baasboorro ajnabiga ku galeen iyo fiisa ku galeen. marka taa waxay u taallaa dowladda Soomaaliya inay mowqif cad ka qaadatay ka sheegto amba hadda dhinaca kale markaas si dhaba loo dhigana hadda labada safarood lama kala qaadan oo safaradda Soomaaliya way shaqeysaa oo Nairobi Kenya dabcan Muqdisho ka shaqeysaa iyaduna. marka muran waa jiriya oo badda ka dhaxeeya labada dowladood. murankuna wuxuu yaalaa maxkamad caalami oo labada dowladood midna gacanta aan ku hayn. marka in hadalna la sii daayo hadalna la soo celiyo taasi waa wax immigration ku saabsanaya wax la dhihi karo go'aan dowladeed maaha. xilliga uu ku soo aaday shirka iyo sida maamul goboleedyadu aysan cadaadis ugala kulmaynin Kenya ayaa muujinaysa cadaadis kale oo hor leh oo Kenya ay doonayso inay dowladda Soomaaliya wada hadal ka gasho arrinta badda sida uu aaminsan yahay Ambassador Diinaari. waxay cadaadis wuxuu ka mid yahay nooc ka mid ah cadaadiska shirka xitaa waxa lagu soo beegay waqtigan in dowladda federaalka lagu cadaadiyo horay cadaadisyo dhowr isku dayeen oo ku fashilay oo ku guuldareysteen. tan marka waxay tahay mid ka mid ah haddii maamuladii dalka ka jiray ay intoodii badnayd ama qaarkood ay tageen waa cadaadiskana oo la rabo in dowladda loogu muujiyo in maxaan ku irahdaa uu ku yahay cadaadis. marka runtii ma aha mid wax weyn ka bedelayso. dowladda Soomaalidana way ka go'an tahay sida inta aan ka ogahay siyaasadeeda dibadda in arrintan ay tahay arrin maaragtay lagu cadaadinayo si wadahadal u ogolaato oo wadahadal uga garto arrinta ku saabsan badda Soomaaliya oo dacwadeedu ay taallo maxkamadda caalamiga adduunka. tan marka waxay ka mid tahay mid cadaadis lagu saarayo dowladda federaalka oo ka mid ah cadaadisyadii iyo xog sheegashadii ay dowladda Kenya u dhiganto. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qudheedu sooma aysan dhawaysan madaxda maamul goboleedyada oo waxa lagu dhaliilay in ay ka gaabisay khilaafka madaxda maamul goboleedyada kala dhaxeeya inay xakamayso. waxaa gabi ahaanba istaagay
shirarkii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka ah ee soomaaliya kala dhexeeyey qaar ka mid a maamul goboleedyada gaar ahaana maamulada galmudug iyo jubbaland si kastaba madaxda maamul goboleedyadu waxa ay kaalin buuxda oo firfircoon ku leeyihiin ilaalinta iyo difaaca danaha lagama maarmaanka ah iyo danta guud ee Soomaaliya. Culayska ay dowladda Soomaaliya ku hayso in madaxda maamul goboleedyadu ay shir u tagaan wadankii ay ishayeen soo uma muuqato mahmaahdii uu geedku ku cataabay ee ahayd godinay haddii uusan gibilkaygu kugu jirin ima aadan goyseen. maxamed axmed tooriere aad iyo aad u mahadsan yahay warbixintaas isaga ayaa noo diyaariyey waxa aa weli dhegaysanaysaan warka door ee redio kulmiye intii nii la socotaba warkeennan ama magaalada muqdisho joogtaba qarax weyn ayaa ka dhacay magaalada muqdisho intaan warkan ku guda jirnay waxa uu ka dhacay bar control oo laga ilaaliyo dhismaha aqalka baarlamaanka Soomaaliya. wariyahana cabdiqani cabdulaahi ayaa hadda stuudiyaha ku soo laabtay. cabdiqani sidee waxa uu dhaceen dhageystayaasha sharax burhaan diin waad mahadsan tahay intii warkan tuurira ka horreeyey ku jirnay ayuu qarax u dhacay sida dhageystayaashanu ay la socdeen haatanna jug culus baa yeeraysa oo qarax labaad inuu yahay ayaa la filan karaa. qaraxa dhacay waxa uu ahaa mid culus oo dhageystayaashuba intii si wanaagsan u socotay maqalka idaacadda ay ka maqli kareen kuwii magaalada goobaha ka agdhowna ay joogeen inta badan magaalada waa laga maqlay. waxa uu ahaa qarax loo adeegsaday gaari inta uusan qarxin ka hor ayayna ciidamada amniga ama militariga ilaaliya ama waa kule xarunta barta control sayidka kule waxa ay ku rideen rasaas gaariga waliba rasaastaas oo dhowr daqiiqado ay socotay. rasaasta laba dhinac waa la sheegay inuu gaarigu ahaa mid la soo ciirsanayay in gaarigu uu ku soo socday jagboyntiga madaxtooyada ee ku yaala sayidka baarlamaankana ka agdhow balse ciidamadu ay ku amreen inuu istaag markuu istaag diidayna ay rasaasta la dhaceen. xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo aan la xiriiray waxay xaqiijiyeen xaaladdu ay tahay mid wanaagsan. golaha shacabka meel aad ugu dhow uu qaraxu ka dhacay barta control ee sayidkan uu ka dhacay isla markaana haatan ay xildhibaanadu iyagoo salaadii duhur qaarkood galaya qarax uu dhacay. waxaa noo sheegay marka qaraxa dhacay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo wariyaashuba ay ka soo baxayeen kulankii baarlamaanka oo gabagaba ah banaanka ay soo socdeen. arintaas ma noo xaqiijin karta? way jirtaa in xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada iyo sidoo kale wariyaashaba ay dibadda uga soo baxeen xarunta golaha shacabka. ma xaqiijin karno in kulanka uu dhammaaday iyo inay ahayd waqti salaada ay kulanka hakad loo geliyay. marka xildhibaanada iyo sidoo kale wariyaashada aan la hadalnay waxay sheegayaan inaysan toos warbaahintu la hadli karin balse qayb kale oo xarunta golaha shacabka kamid ama qaybta dambe loo kaxeeyay si halkaasi ay uga baxaan. ilaa hadda khasaaruhu ma cadda. dhimasho iyo dhaawac inay jiraan waa la soo sheegayaa. rasaas ayaa sidoo kale muddo dhacaysay. midka labaadna dhageystayaashu way ogaan doonaan waxa weeye waa qarax kaloo dhacay. aad buu mahadsan yahay wariyahana cabdiqani cabdulaahi ibraahim ayuu ahaa. waxaa idiin soo gudbin doonaa hadba wixii ku soo kordha qaraxyada ka dhacay goordhow magaalada muqdisho gaar ahaana meelaan ka fogeyn isgoyska sayidka oo magaalada muqdisho dabcan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay madaxtooyada ka ilaaliyaan. bogana radiokulmiyo.com facebooka iyo halkanna waa idinkaga socodsiin doonaa haddii la radaxaaw. ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NOSOJ ayaa ku dhawaaqay doorashada xubnaha fulinta ee ururkaas. farxaan maxamed xuseen warkan aynu faahfaahiyo. shir jaraa'id oo maanta qabteen hoggaanka ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NOSOJ ayaa waxay ku cilaamiyeen waqtiga la qabanayo doorashada ururkaasi. sidoo kale waxay sheegeen madaxda ururka NOSOJ oo madaxweynaha u dhamaaday in doorashada ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ay dhacayso 27 bishan Juun oo aan ku guda jirno. maxamed ibraahim macallimow oo ah xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed oo ka hadlay shirka ayaa waxa uu ka warbixiyay waqtiga la qabanayo doorashada ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed. haddaan nahay hogaankii ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed in aan u taagannahay in aan shaacinno waqtigii doorashada la qaban lahaa. runtii sharaf weyn ay noo tahay inaan wada tashiyo dheer kadib oo saxafiyiinta Soomaaliyeed aan la qaadanay golaha sare oo maaragtay maanta hadda ay halkan garabkayga taagan yihiin gudoomiye xusni iyo gudoomiye cabdilfataax oo labaduba ahaa gudoomiye ku-xigeenadii ururka iyo gudoomiye maahir oo isna shaqo nooga maqan in aan maanta ay si rasmi ah wariyaasha Soomaaliyeed sida la sheegay aan gacantooda ku soo celinno in waqtigii uu naga dhammaaday isla markaana la qabanayo doorasho. wada tashadii aan wariyaasha la yeelanay iyo dhammaan gobolada dalka iyo xiriiradii aan la sameynay waxaa nooga soo baxday in la qaban karo waqtiga doorashada sida ugu dhaqsaha badan maadaama ramadaanka awgeed dib u dhac yar uu nagu yimid sida uu gudoomiyuhu sheegay. waxaan si rasmi ah u shaacinaynaa in 27ka bishan Juun oo ah maalinta taariikhda ay tahay 27 in magaalada Muqdisho lagu qaban doono shirweynihii golaha
guud ee ururka suxufiyiinta soomaaliyeed waxaa ka soo qaybgeli doona dhammaan wariyaasha soomaaliyeed ee dad matalaya oo ka kala imaanaya dhammaan guud ahaan dowlad goboleedyada iyo gobollada soomaaliya oo dhan waxay iman doonaan muqdisho waxaana maaragtay la qaban doonaa doorashadii iyadoo si daahfuran macallimo iyo xubnaha kale ee nosej ayaa lagu eedeynayay doorashada oo maalmo kooban wakhtigii loogu talagalay dib ugu dhacday waxaana marka laga tago nosej uu xogayaha ka yahay macallimow waxaa jira garab kale oo sheegtay inay yihiin ururka saxda ah. farxaan waa mahadsan tahay wuxuuna la socodsiinayay warkii ku saabsanaa nosoj hoggaankeeda oo ku dhawaaqay xilliga ay qabanayaan doorashada ururkaasi hoggaankiisa lagu soo dooranayo. magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntlandna waxaa lagu soo waramayaa inay ka socoto munaasabad lagu furayo kalfadhiga baarlamaanka maamulkaasi uu leeyahay. munaasabadan waxaa ku sugan madaxda ugu sarreysa Puntland iyadoo lagu wado inuu furo kulankan baarlamaanka madaxweynaha maamulkaasi uu leeyahay Siciid Cabdullaahi Dani. kadib doorashada madaxda Puntland ay kalfadhigii xigay ay furmayaan xubnaha baarlamaanka Puntland ayaana isugu imaanaya. warkii duhur ee raadiyo kulmiye waa naginta cidii u dhaafay radiokulmiye.com.